iyadoo ay ahayd subaxdii hore ee saaka markii uu si rasmi ah u furmay darweynaha lixaad ee xisbul xaakinka talada dalka ayoo sanadkan lagu qabtay magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal. Markii uu shirkaasi uu soo dhammaaday ayaa telefishinka caalamiga Star TV waxa uu la hadlay kasoo qaybgalayaasha shirkaasi, waxaana ay nooga xog warrameen jawigu sida uu ahaa iyo dareenkooga ku xeeran shirkaasi. Dareenkooga aad buu fiican yahay. Shirkan waxaa shir aad iyo aad loo soo agaasimay oo ka muuqata in xisbigu yahay xisbi bislaaday oo aad maaragtay ugu bislaaday in la qabto shirarka noocan oo kale. Marka xaflad iyo shir agaasinkeedu aad iyo aad u fiicnaaba ahayd. Kolley in maaragtay xisbiga xaakimka waddanka imika hayaa gacanta ku haya talada dalka inuu shir noocaas aan kasoo qabal aad iyo aad bay dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahayd sharaf leenahay shir wanaagsan oo khayr qaba noo dhacay. Waxaan doonaynaa bulshada Soomaaliland sida horeba loo ogaa xisbiga kulmiye wuxuu ku guulaystay doorashooyin badan oo waddanka ka dhacay, uu ku helay weliba cod majoritiya. Waxaan insha allahu tacaala kuwa dambena rajeynaynaa inuu ku heli doono. Sida xisbiga kulmiye wuxuu ummadda xisbiga ku jirta ku mideeyey buugga, waxaanaanu rajaynaynaa in 7 qodob ee ku qoraa aanu ka dhab yeelo. Wixii aanu qabanayna waanu soo bandhigi doonaa. waxa harayna muddada xileedka ayaanu ku qaban doonaa. Xasanay, waxaan rajaynayaa xisbiga kulmiye inuu hore u socdo axsaabta Soomaaliland ay hana qaato nidaamka axsaabta iyo nidaamka iyo shuruucda axsaabta la hirgeliyo markasta, si axsaabtu inoogu noqdaan axsaab in badan sii jiri doonta, hogaamintoodana laska daba dhaxlo 100 sano oo dambe. Aad baad mahadsan salaamaya Star TV iyo dhalinyarta hawl wadeenadaba. Markaan kusoo dhawaada su-aasha, waa runtaa maanta shirweynihii xisbiga kulmiye ee golaha dhexe ayaa ka furmay gobolka awdal magaalada madaxdiisa Boorama. Aad iyo aad ayuu si qurux badan oo hufan buu dhacay, nabadgelyo iyo amniya. Reer Boorama waxay ku suntan yihiin mar walba nabadgelyada iyo horumarka iyo xadaarada si fiican oo qurux badan ayaa xisbiga loo abaabulay. Cimraan Xuseen Aadan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka awdal.